ciidamada ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa loo qaaday maamulka Puntland halkaasii oo ay ka howlgali doonaan. Ciidamada ayaa in muddo ah tababar ku qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waana ciidamada ilaaliya wadooyinka oo loo yaqaan taraafikada. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodisho ayaa warbaahinta u sharxay ciidamada loo qaaday maamulka Puntland. Maanta waxaan joognaa saldhigga booliska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoon ka ambabixinaynay ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan qaybta nabadgelyada wadooyinka ee traffico. Ciidankaas oo in muddo ah loo tababarayay shuruucda nabadgelyada wadooyinka, baarista iyo cabiraadda shilalka ka dhaca wadooyinka, ciidankaas waxaa la baray guud ahaan xeerarka iyo qawaaniinta uu ku shaqeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Khaasatan si gaar ah waxaa loogu sii diyaariyey sharciga nabadgelyada wadooyinka, codiga dal istaraadaalo, baarista iyo cabiraadda shilalka ka dhaca wadooyinka. Ciidankan oo ah cutub ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo tababaray inay ka howlgalaan deegaamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ujeeddada tababarka ciidankan ayaa ah tayeynta booliska dowlad goboleedyada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo yareynta shilalka soo laalaabta ee ka dhaca nabadgelyada wadooyinka ummadda Soomaaliyeed ee ku safraysa wadooyinka deegaamada Puntland. Tababarkan oo ah noociisa kii ugu horreeyey ee nabadgelyada wadooyinka ah ee la siiyo booliska dowlad goboleedyada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dufcaddii ugu horreysay maantay wafdi saraakiisha ciidanka booliska oo hogaaminayay taliyuhu ay ka ama bixinayeen garoonka Aadan Cadde International Airport, halkaas oo ay ku sii jeedaan ama dhowaan gaari doonaan magaalada caasimadda ee Garoowe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ilaa 22 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed loona tababaray in ay sii tababaraan booliska dowlad goboleedka Puntland qaybta nabadgelyada wadooyinka. Zakariya Cismaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, magaalada Jawhar.